الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أنت وحامي بهل كانوا إلى كلا غيب قلوا فرحة أرضي إذا غل انتبين إيسا والدك ما ملكة شامعة داية معلمين تا وحانا كفر أحسان أين كلا صلى غيب قلوا أرضي إذا نوانا ندعي لي وانا همليين إيا شامعة داية هي ما ملكنا وفهمني كوريتان كبلادان أي سمعيين والد كانوا حنا يعني لو ما ستي وهسي قالوا سلام يا مدافعين شو بريد السومالي لان صاحب كي موسى وانا نسرق دوشر كنبيس ايه ده قال كده دقيقه دقيقه وعند الله سلام يا أنا بروتوكول كا gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada kiirre gudoomiyeyaasha xisaabta wasiirada iyo madaxda sare ee qaranka senatka jaamacadda waxaan kala si gaar ah u salaamayaa wakiilkayga oo yimi jaamacadda bahardaar oo aan booqasho ku tegey 2013kii kambaska jaamacadda oo runtii aad u weyn oo waxaa laga yaabaa jaamacadda Hargeysa 20-laadkeedii buu leeyahay jambas kambasa jaamacadda Bahardaar. Munaasabada waxaan jeclahay un maadaama ay munaasabad waxbarasho tahay inaan hadal weyno hoosdila leyde intaas koobnaado halka waxaan ka qali jabinaya in ka badan 1000 arday meel la wada tegey jaamacadda Gurisna 1000 arday ka badan baa ka qayb jabiyey. Madaxweynaha jamhuuriyadda roob ka qayb galay baa jaamacadda badan maalintii dambeeyey oo ay ka mid tahay Cimuud iyo Gabiilay. Marka waxaan qiyaasayaa jaamacadaha sanadkii ugu yaraan inay ka qayb jabiyaan 10,000 oo arday. Marka 10,000 kun arday iyo kun kasii horreeya waxaan filayaa madaxweynuhu maanta inuu farxad leh u sheegi doono. Shaqalaanta dhalinyarada warbixino waxay siyaasi badan la sameeyey Somaliland waxay ku dhowdahay 170 dhalinyarada shaqalaanta idan buluug itaa keena dhaqaale haddana waxaa loo baahan yahay qorshe cad oo ku talagala oo ardaydaas loogu talagalo sanada walba intaas oo arday tiradu sii badanayso. Marka Somaliland horumar badan way samaysay oo waxaa laga yaabaa in 20 sano ka hor inaanay jaamacado lahayn Somaliland. Jaamacadda Hargeysa markii la sameeyey waan ogaa Cimuud Dayido markaa la sameeyey waan dalkeenay 1999kii horumarka waxaa loo baahan yahay inta hawshii marino waxaana rumaysanahay horumarka Somaliland iyo barwaaqadeediba inay ku iman karto waxbarasho iyo xirfad iyo amoon. Marka aynu rajaynayno u baahanahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka soo qayb galay munaasabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.